dowladda jhina ayaa si aada uga cadhootay wafdi uu hogaaminaya wasiirka arrimaha dibadda ee somalilan dor ciise keyd maxamuud ay ku tageen magaale madaxda dalka taiwan ee taibe afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka shiinaha ayaa ku doodaya in waddanka taiwan uu qeyb ka yahay shiinaha taas oo ah bogcad aan laga maarmi karin dunida inteeda kalena ay og tahay shabakada wararka ee tellar riport oo soo xiganaysa jow lijian afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka shiinaha ayaa sheegay in xeerarka caalamiga ah ay ka hor imaneyso in la kala qeybiyo dalalka dunida maaha markii ugu horreysay ee dowlada shiinuhu ay kasoo horjeesato safarada madaxda somalilan ay ku tegayaan dalka taiwan hase yeeshee sanadkii hore ayay ahayd markii sidan oo kale ganafka ay gu dhufatay dowladda shiinahu iiir dhex mara somalilan oo ka gooday dalka soomaaliya iyo taiwan oo yana shiinaha ka gooday kuwaasi oo aanu midkoodna dunida intiisa kale ka helin aqoonsi buuxa somalilan iyo taiwan ayaa la xidhir labo sano jirsada kaasoo ay isku weydaarsadeen safaarado iyadoo wafdigan u dambeeyay ee uu hoggaaminayo wasiirka arrimaha dibadda ee somalilanna la filayo inay heshiisiyo kala seexdaan ah dowladda taiwan kuwaas oo durubo kulamadii ugu horreeyey la qaatay madaxweynaha dalkaasi